marka waxaanu sheegayaa sacabka ree awdal maanta iyo shacabka reer jibuutiba dad walaala a oo wax wada leh oo meel wada socda oo dhulkooga difaacanaya inaynu noqonno ayaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaan isberber taagno dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdal steyda u hogaaminayo doctor cali baxar taasi waa badbaadada shacabka ree awdal waa badbaadada shacabka reer jibuuti waa badbaadada gobolada woqooyi وابد بعد ذا أمضى الصومالية لو كي حد جود بكريم سادرادد وحلينا هاي على إسبر برتاجو الدقاقة مع مقابلات أوضل إستيت بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرمشة نوع جلنتا رما سياسة دا ديمقراطية دا سنانتا يعدل دا نسوي جود بنشرنا أمضى الصوماليات maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etoobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wiyi awdal jaarnibaa ka dhaxaysa soomaaliya jaarnibaa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saa daraaddeed waxaan leeyahay rgaaeyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay <muchos> ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn r ku aan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir yaa shamisbwaxa arkayaa wxa muusbxwdo muusebixi waxa wado daahir yaa shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikiraya inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan sidii xerta hoosfadhiya sidii xerta u hoos fadhiya waxaan leenahay muuse dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu wax u raadinaya idinkuyaad wauraadinsawdy idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen ee inimoba ogole oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiiboo cawday lagu soo dhaweeyey layidi anagu kuma soo dhoweynyn wa ladhaha somaalilane tolni baanu kuu soo dhaweyn l arkaysan taa ku cimro qaata in la nacay waxaan meesha ka jirotobal ogaada markaa taa ogaataanba ayaad ka hadli kartaa wax kale laakiin dadkii nibe idinkoon ogayn wax dareenkooga ah ay qabaan waxay aaminsan yihiin idinkoon ogayn baad rabtaan muusenaad ku khidmaysaan muuse waxaa leeyahay been yaan laguu sheegin yaan been laguu sheegin muusew muuse ma dhegalaa mana indhala'a wax walba uu arkayaa laakiin waxau rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxauu doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkuna waaku hqaynasarabbitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taaha, taaha ku dareenkaa ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taarikh xumada ka soo socota iyo taarik xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anuma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay kujiritaankii maamulka hargaysa ma garanaya anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadda a lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa innagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo degaankeennaa joogna taa haynu ogaana horta ninka dhallinyartaa lagu huqinayo xamar waxu ma yaallaan xamar iskei low adigoo caalanka ummadda somaaliyee ka taagay gobolkaaga oo gobol federaala maanta khaatumo gobolka calanka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a u baahan yihin ma jirto wuxooga iyagaa samaysta cashuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistemkooga iyagaa samaysta waa idinka arkaya garowe buntland waxeega iyadaa samaysata calanka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug waadarkasan calanka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan canshuurtooda iyo nidaamkooga sistamkooga iyagaa maamusha إنك واحد نود ديدا يا الله <سؤال> جو خوخيا حمر بعد دون سايح حاجات عمر إيه ما دوك هتلاشين لجو خوخيا أنا ما جرنا إياه وحلاه وما تيان بين لو شيجين دلنت وحلاه هاي وريان بين لي دي لا نروح ترى ماها واشيل وشيل كا عرك أوفران إن احتراف نهيسن ميل نهيسن وثام أنت دجان كي أقول لجو خصب يا إنتي احتراف تلاجو خصب يا لا لا هاي دجان كي يا قادرنا احترافه الدنيا ده دل دل ساكو احترافه مجرو dal saas kaga actiraafaa ma jiro comon senkaa garanaya ilmaha yare dhashaa garanayaaawa jiha wa afrikan unionkana ogolayn wax afrika ayna ogonayn wmaanuaigadana ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan united netinogolayn ninka ku kaa aaguku nool yahay agee buu ku noolyay ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa itiraafay somalilan haddii la ictiraafiyo somalilan wadamada ugu waaweyna duyada ma ro iectiraafi laa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanasaaxiib laahayd somaalilan la ahayd halku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha laysweydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka blagua jaha wareerinin yani in taras yaan lanodegaankena looga faa'idaysanin inaeoau noqono ina etoobia nga higatomaqaminaga dhigato mdegaaayjdsoo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resockooda laga faideysto hadday etoobiaak soo degto b soo degto xaggeed ku noolaanadigaawaxaan idinka xusuusinayaa markii dhahaaqa maamul goboleedka outer state ay ka degeen magaalada cabdisabab ee xarunta dalka etoobiya maamulka hargeysa waxay usoo direen wasiirro usoo direen gobolka awdal waxaa lagu yihi dadka reer owdel waxaad u sheegtaan inay nimankaa otertatmvemen ay wadaan inay badda awdal inay etoobiya ku wareejiyaan inay dekeda ka samaysto etoobiya ka samaysato maxaan kul gobolka ay rabtaaba markaa waa inaad arrintaasi dadka waigelisan oou sheegtaan etoobiya waxay rabtaa in dhul iyo bad naga rabtee bad bay rabtaa etoobiabaasma rabta dhaha waada ogedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeedaa inay gobolka awdal yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee aaddisooba joogaa وحي وجوغان دغان كين اين ايبيان دغان كين اين ايتوبيا كينان دغان كين اين اي متقان ايتوبيا وحي ربطو باي عمسر مر ربطو دول باي بد باي ربطا ساچن يو افكو ذات كهيسان ما انترا ساچن محو نليه ساچن ما انترا محو نليه مركي ارداسي اي dhinaca kale ku rogtay ee hargeysi ay tagtay addisooba ey ku tidhi dhulkaba anaa xukuma gobolkanna anaan kugu wareejinayaba xataa baddiisii maa sheegaysaay xataa berrigan kugu wareejinaya markay soomaliaan tidhi saajin mxuu k yidi muxuu ku yidhi muuse gobolkan bad iyo beriba waxaan ku wareejiyay etoobiya miyuu ka hadli karaa saajin maanta mabuuxanaan ka hadli karaa ma buuni baan ka hadli karaa ما عد كلا كهذا اللي كرتا أو كرتا نو قبل كهيج لما يبي كرو قبل كهيج لما مو ولا كرو قبل كهيج عد لما صين كرو ما عد ما كرتا نو ما أنت واحد كلهين اعتراف إنه كل هذه أنا قبل كار اعتراف إنه هذه أنا دلوقتي يتوب يوا ولا لهن ما ما تلا مرة يا سلام حال لها يتوب يا بات باي كو كو ولا لهني يا ركال الله مديه غير كيبة هل كأحد كأنا سان inaan nimankaasi ay yihiin danta ummaddan anayn ka hadlaynin ay ka hadlayaan danta dad kale danta dad kale awdal oo etoobiya la wareegto ooy dekeda ka samaysato ooay dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa maree awdalbay dani ugu jirtaa baradeswidiya cidda ay dani ugu jirto gobolka awdal inay etoobiya ka dhigato marrimbiyeed ay badda ka gasho oo dariiqa ka samaysato ayay dani ugu <laughs> jirtaa ma awdal ma jibuuti ma hargeysa ayay dani ugu jirtaa hal la isweydiiyo muuse waan liisgareeyey konta sanaan mataqaanaa yaan yaan yaanyaan kareeyey bu na leeyahay muuse konta sano marka lagu kareeyo ee ilmaha ilmihiisu ku dhasho dhulkaya dhulka yaa yeelanaya ma amxaar baad rabtaa markaa inaad hulka ka kaxayso oran karta ka bax dhulkaygaa waxaan idinku soo gebagabaynayaa maanta oo hiin leeyahay maanta dhadhaqaaqa maamul goboleedka owdhel state uu hana qaaday hogaamiye doctor cali baxar iyo maamulka dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdel state waxay diyaar u yihiin gobolka awdal in laga taago calankani ummadda soomaaliyeed